Wandalire, Apitia the Wandalire, Mawada Dame Karba Andalire. Wakadaha Dambalka, Dankasaba Kasoda, Dagarabe Wahatira, Anisda Finaino, Miskadigana Yatira, Wakadaha Dambalka, Dankasaba Kasoda, Dagarabe Wahatira, Anis. It took me high education, so we are not at the even common skin and Saloba, and it took me high education. I saw my face. Rijeka, gobolka Togdheer, guddoomiyaha barashada Cabdi Axmed Saciid, xildhibaan naxariisteen, waxaa sayaxay anaa guddoomiyihii gobolka Maxamed Muuse Diidiin, waxaa soo sayaxay oo kale directorka Khadar Axmed Diidi ayaa sayaxay, markuu dambaysana Xuseen Xasan Gudeen ayaa sayaxay. Addis University College oo burca ka furanay xagga iyaga sharciyad iyo qaanuuni ayay ku furan tahay, marka ma fiicna brogaramada jaamacada isugu rogaambeeyaan. Cidda war karta jaamacaddaasi sharci darray tahay iyo ujeedadii loo furay may hirgelin, iyo mujtamacii loogu talagalay iyo ujeedadii loo furay way ka baaqsatay wasaaradda waxbarashada oran karta. Laakiin mida caadla isku furo iyo xamlad dacaaya ka haran talinta lagu tartamo, laakiin brogaramadaha lagu tartamin. Togdheer International University la baxday, horena u hanjirtay Addis University College oo jahwareer iyo khalkhal ku abuurtay bulshadii gobolka Togdheer, waa la awday. Ardaydana waxaa loo habeyn doonaa halkay ku kala aboon yihiin iyo meelay ku aboon bay geli doonaan. Addis University College oo burca ka furanay xagga iyaga sharciyad iyo qaanuuni ayay ku furan tahay, marka ma fiicna brogaramada jaamacada isugu rogaambeeyaan. Cidda war karta jaamacaddaasi sharci darray tahay iyo ujeedadii loo furay may hirgelin, iyo mujtamacii loogu talagalay iyo ujeedadii loo furay way ka baaqsatay wasaaradda waxbarashada oran karta. Laakiin mida caadla isku furo iyo xamlad dacaaya ka haran talinta lagu tartamo, laakiin brogaramadaha lagu tartamin. Qolada jaamacadda maamulaysana waxa leedahay si fiican dee maamulkii la ugu jiro waajibaadkiina ugu guta dadka walaahowga iyo brogaramada lagu furan wax leedahay afa kama jiraan. Togdheer International University la baxday, horena u hanjirtay Addis University College oo jahwareer iyo khalkhal ku abuurtay bulshadii gobolka Togdheer, waa la awday. Ardaydana waxaa loo habeyn doonaa halkay ku kala aboon yihiin iyo meelay ku aboon bay geli doonaan. Qolada jaamacadda maamulaysana waxa leedahay si fiican dee maamulkii la ugu jiro waajibaadkiina ugu guta dadka walaahowga iyo brogaramada lagu furan wax leedahay afa kama jiraan. Kama duwana kuwa burca ka furan, kama duwana kuwa geysa ka furan, kama duwana kuwa almuto furan ee doorama ka furan, kama duwana kuwa laascaano iyo ergaabo ka furan. Togdheer International University la baxday, horena u hanjirtay Addis University College oo jahwareer iyo khalkhal ku abuurtay bulshadii gobolka Togdheer, waa la awday. Ardaydana waxaa loo habeyn doonaa halkay ku kala aboon yihiin iyo meelay ku aboon bay geli doonaan.